waxa maanta xilka si rasmiya uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee xamuulka ka qaada degmada magaalada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ururkaasi. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka ururkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay sidoowaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Saaxil iyo qayb ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda ururka Tawfiiq iyo guddida ururkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay Axmed Holan oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska oo sii waday shaqada xafiiska tan iyo intii la soo magacaabay guddoomiyaha cusub ee ururkaasi. Laakiin waxa weeye waxaan wareejinayaa un xilka muddada aan ku sameeyay cidii wasaaradda ay meesha u soo egmanaysay inaan maamulka cusub ee wasaaraddu soo egmatay aan ku wareejiyo si wanaagsan. Lana dardaarmayo oo qof meeshii sii jooga shaqaala baan ahay. Wixii shaqaa ee waxa weeye inta aan qabtay aan sii qabanay inta aan joogayna waxa weeye anagu xafiiska iyo joognaa ayaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Waxa weeye soo dhawaada ilaana idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin sidii wanaagsaneed qurux badnayd ay la shaqeyseen muddada aan xilka kusii sameeyey. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha cusub ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub iyagoo wadayaasha gaadiidka ururka Tawfiiq ka codsaday inay u duceeyaan in Ilaahay xidkaas u fududeeyo aynana shaqeeyaan. Waxaa iga ballana inaan si xaqa aan xafiiskiina u daadihin doono nidaam sharci oo adag, maamul dejin adag iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo anigu aan sharaxnayn. Waan dhex ka ahay, waan siruura ka ahay, laakiin sharci xafiis waxaan qabanayaa caqabadihiisii iyo dhibaatadiisii aad iyo aad u baaba'a muddadan haysta. Waxaan gaadiidkayga ka codsanayaa awalba xaqii inaad dhicin jiray inaad si akhlaaq loo sharaf leh aad garbahayga istaagtaan oo aad igala shaqaysaan oo anna sharciyadda iyo nidaamka aan idii adkeeyo, idii toosiyo, aan martaba dhici doonin inay cid dambe iska cunto hantida gaadiidka iyo hantida maguurtada ah ee gaadiidka. Haddii ahaa dhulkii hore berigii hore la siin jiray aan dhici doonin loo samayn doono files badan oo documentary ah haddii la idhaahdo. Marka waxaan ku soo koobayaa aad baa u mahadsantihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana sidii ay noogu ballan qaaday idinka iska soo doorta cid idii hogaamisa doorasho idii gaarsiisa aan ku yimi rabitaankiina idinkana saareen. Annaguna waxa waajibkana saaran uu yahay in aanu gaadiidka sharcigiisii baaba'ay aan toosino, xafiiskii si wacan u dhisno, doorashada aanu daadihino. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay guddida iskaashatada ururka gaadiidleyda Tawfiiq iyo qaar ka mid ah wadayaasha ururkaasi. Waxaan aad iyo aad boqolkiiba boqol ugu mahadcelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka iyo xubnaha kaleba ka wakiilka ah. Maanta haddii Alla idma inuu hadiya baydinkeeda leeyahay xafiiskayagii muddada inuu cagaha isugu taago nagu wareejiyo. Waxaan halkan horta aan ku faraxsanahay in maanta wasaaraddii gaadiidka ee xafiiskii dib inoogu soo celisay taladii faraha inoo soo gelisay oo reer gaadiidwade gacantoodii ay ku soo celisay taladii inaa ka tashadasay. Waxay dowladdan hambalyeenna, dowladdan soo dhaweenna, cid kasta oo gacan ka geysatay oon soo dhaweenna, waxa weeye dowladdan hambalyeen. Inta halkaana danta isugu keentayna waxa weeye inaynu wax hagaajisano ruud iskaashato isku maamusho oo dariiqa aynu wada marno. Saygu maqaalaha xitaa ilaa maarajkii waxaa ku hayay gobolka hawsha kulli isduwaada u qaabisa baan filayaa wixii aad igu wareegsay. Waana kaaga mahadcelinaynaa inaan ula shaqeyno xubnaha muddada kooban. Saamaxnaana meesha way taallaa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa aad iyo aad bay u mahadsanyihiin agaasimaha guud ee hirgeliyey inuu maanta xafiiskii ku soo celiyo Tawfiiq gacantiisa ku soo celiyo. Aad iyo aad gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay sidoowaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Saaxil Aadan Maxamed Aadan, isagoo sheegay in ay la shaqayn doonaan guddida cusub ee la doortay. Kulankeennani waxa weeye inaynu guddidii ku meel gaadhka ahayd ku wareejinno xilka haddii Alla yidhaahdo. Waynu ogeyn baryahan iskaashatada Tawfiiq in hawli ka jirtay, islamarkaana maamulkii iskaashatadu lahaa loo qabsaday deyn iyagoo aan muddo xileedkoodii aanu dhammaanin.
waxay taasi keentay in maamulkii uu deyntii u xidhmo, kadibna fakaag maamul uu meeshii yimaado. Taasi waxay ka fursan weyday in wasaaradda gaadiidku ay u magacowdo maamulka meel gaara si hawshii shaqadu ay u sii socoto. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalada Xabeedka Berbera. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees. Tayo waa Telesom.